waxaan halkan baaq uga direynaa ganacsatada ku nool degmada Buurama inay cashuurta sharciga waajibiyay ay degmadu xaqa ugu leedahay bixiyaan. Cashuurtu waa waxa lagaga shaqeynaya nabadgelyada iyo horumarka. Cashuur la'aanna dowladdu ma jirayso haddii cashuur la bixin waayo. Run ahaantii, dadweynahayaga waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, cashuurtu waa waajib sharciya oo degmadu leedahay. Cashuurta haddaan ka doonaynaa ganacsatada jaadka, waa cashuurta sharciga ah oo waajibiyay xeerka midaynta cashuuraadka Soomaaliland. Cashuurta xaqal maqiiqda ama xashiishka la yidhaahdo weeyaan, qof kasta oo baag uga yimaado Itoobiya yaana laga rabaa, maaha qofkii ka sii qaatay ee danyarta ka ahaa, maaha, waa qof kasta oo baag uga yimaado xidhani ama laba hawga timaado ama toban hawga timaado, ninba inta uga timaada ayaa laga rabaa cashuurteeda. Waxaana markaan u sheegaynaa, waxaanan hurin horaa loo yaraay cashuurta degmadu waa lama huraan ee hala bixiyo ayaan leenahay walaalahay ganacsatada ah. Iyo waxaan umaleynayaa inaana war saxaafadeedkii ay wasiiraddu bixisay ana daawan. Run ahaantii wasiiraddu waxay caddaysay in cashuurtani ay tahay cashuur waajib ah ay degmaduna xaq u leedahay. Wasiiradda waxaan ka wada hadalnaa waxay ahayd xag farsamo oo nacam halkan kantaroolka idinku maaliyadda cashuurta ku qabatay idinku degmada gudaheyga ama miisaska dushooda ku qaata. Waana isla garanay farsamadii wayna caddaysay inay cashuurtu waajib tahay. Is-afgarad buuxdaan ku kala tegnay. Waxaan nacam xagga farsamo unba ahayde xag cashuur inaynan jirin kama ay hadleen wasiiraddu wayna caddaysay xalayna daawatay mooyaan. Maya waxa weeye lagma qaadi jiray. Islaanta shanta ama marduufka soo qaadato iyo ka tobanka baagu yimid kun shilin baa lagawada qaadi jiray. Kunka shilin wuxuu ahaa islaanta meesha ertimaadka ku yimineysaba waa laga qaadayo, waa liisan ganacsi baa la yidhaahdaa oo meesha ay ku fadhido. Laakiin tani waa xaqal xashiishkii jaadku uu ka soo waariday Itoobiya. Lacag kuma kuma unbuu naga qaadaa degmadana xashiishuu kaga tagaa. Waxaa markaa sharciguna u waajibiyey jaadka, sharcigu wuxuu dhigayaa muqawadka khidmadda helo in la cashuuro, miiska in la cashuuro, xaqal mafiiqda laga qaado. Markaa tani waa tiyo cid kasto jaadku baag xidhan uga yimaado Itoobiya laga rabaa in cashuurtana bixiso. Waxaan walaalahayaga ganacsatada ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa, annaga oo dadkeegii ay tahay oo dadkeeguna waxay ku raalli yihiin jecel, laakiin cashuurta nabadgelyadooda iyo horumarkooga lagaga shaqaynayaa inay bixiyaan ayna dhibsan. Dhib maaha waxa nabadgelyadaada, haddii nabadgelyo la waayo ma horumar la waayo, de ganacsiiman maayo meesha. Meeshaad ku ganacsanaysaan dhulka iyo cirka dhexdooda maaha, waa degmadii, waa tii weliba aada u dhalateen, waa taad ku fadhidaan qashinka aad kaga tegaysaan, waa ta halkaad inaad nabadgelyadeedu idiin saamaxday aad ku ganacsanaysaan. Haddii cashuur la waayona nabadgelyana jiri mayso, horumarna jiri maayo. Marka cashuurta wax lagaga shaqaynaya nabadgelyada iyo horumarka ee idinka laydinugu adeegayo bixiya ayaan leenahay ganacsatadayada. Ma haddaba ma cayinteen cashuurtaasi inta ay noqonayso xaddi ahaan? Golahu waanin horey kugu sheegay laba unba tacriifad sameeyay, gola baarlamaan iyo gola deegaan. Golaha deegaankii degmadu cashuurtani waxba ansixiyay in la qaado, oo kiloogii wuxuu ansixiyay golaha deegaanku 2000 in la qaado. Balse markaan dadka iyo timirtoodii wax eegnay,
كفلين حانا نقول حسن لي كشلين هلا قاضي وانا كل يتا قد قرنت تعطي ما هي لذا واحد ما كشل على كوش أنا لو ما عبو كيلوجا لسينا يو صدق كدولا هذه جايين كويدي وليس ما كنت هاي مسكمة دوحويا كل